فجيي ان ما انت هلكان سكون ما ادنو مقصد كان لهن
ninki aan rabni ragyan rabni inaan doorno inay cid hoggaamiyaan in aan doorno si khayr ay noogu dhamaato ilaahay waa nawaafiji subhanahu wa ta'ala ilaahay ba ma dhamaantiis u sugnatay ilaahay hadii aad ku shukriiso khayrki uu ku siiyay ilaahay wuu ku kordhinaya wuu ku badinaya nicmo badan oo aadan hadda haysana baad helaysaa hadii nicmada aad ku shukrin waysana ilaahay wuu ka naqsanayaa oo nicmadii aad heshintiina waa lagaa naqsanayaa mid kalena ma helaysid intaa kadib ragga iyo gabdhaha inta iskugu yimid oy ugu horeeyaan ragga ehelkeenna ah ee hadda uu ka dhawaajiyey ninkii axmed oo hadda iga horreeyey sultaanada ee madaxda ee ragga meesha iskugu yimid ay ugu horeeyaan oo gabdhahena ay ku jiraan sultaanada sultaan hilowle nabadoon hilowle macalin yacquub ugaas cabdullaahi maxamed shaacir nabadoon cadowkadii ibraahim nabadoon cabey maxamuud nabadoon sultaan cabdi sultaan maxamed sultaan cabdullaahi maya xildhibaan cabdullaahi maxamed shaacir iyo inta kale oo madaxda oo dhammaan halkaa ka soo qayb gashay qof walba mansabka uu ku fadhiyay iyo sharafta uu ku fadhiyay iyo qiimaha meesha uu ku fadhiyay dhammaan waxaa idin leeyahay jazaakum allahu khayr ilaahay subxaana wa tacaala ha idan barakeeyo walaalo noo yimid oo waqtigooda noo soo huray oo dantooda noo soo baabi'iyey ayaa tihiin waa idinkaga mahadcelinaynaa jazaakum allahu khayr ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caseeyo waqtiga aada hurseen allah idinka abaalmariyo gabdhaha sida oo kale kulli dadka dhan qof uma tirin kara dhammaan maadaasaan idin celinahay dhammaantiin insha allahu tacaala waxaa kale oo mahad ballaaran aan u jeedinayaa raggii dhallinyarta ahaay xafladdaas sharafta badan qiimaha badan soo abaabulay ka soo shaqeeyey heerkaa soo gaarsiiyey soo wanaajiyey ayagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr allah idinka abaalmariyo waxaana hilmaamaynaa raggan saxaafadda oo nala jooga ayagana waa mahadsiin jazaahum allahu khayr allah barakee ayagana intaa ka bacdi waxaan leeyahay raggii odayaashu tiri meesha waa meeshiini soo dhowaada sultaanada aan tiri xildhibaanadii dhammaan meeshaas meeshiini waaye jazaakum allahu khayr gurigiin iyo timaadeen iyo xafladii iyo ilmihiin iyo u timaadeen soo dhowaada allah idan barakeey jazaakum allahu khayr saas ayaan leeyahay intaa ka bacdi waad ogtihiin oo maanta meesha waxa ka dhacay waa doorasho aan dhacday rag baa tartamay waa la kulli ragaa ku soo baxay raggii aan ku soo bixinna ayagana khayr fara badan allah siiya ayagana si wanaagsan oo walaalnimo iyo sharaf ay ku dhahan tahay iyo horumar toleed ay ku dhaqaaqona ayagana waad maqlayseen ayagana waa mahadsiin khayr allah siiya ujeedka meeshaa u nimid waa taqaaniin oo nin waliba waa og yahay waa in la doorto guddoomiyihii dhallinyarta beesha masare ee ku-xigeenadoodii waana la doortay sideeda maxaa horta loo doortaa madax sababta loo doorta maxay tahay in liis weydiiyaa fiican madaxweyne ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeya horta sababta macnaha doorasho loo sameeya waan la iska doortaa ayaa yaqaano waa midnimo ummadeed waayo ummadda in la mideeyo waayo haddii hal hoggaan oo laga amar qaato oo hal meel loo aada aanan la helin ummadda waxay ku noolaanayaan ummad fardifardi u nool oo fawdo ah oo iska warqabin bay noqonaysaa jamaaca isku duwan haddaanan la helin noolol ma jirto jamaacana lama heli kara ilaa amiir jamaacada hoggaamiye la helo walaa jamaacata bilaa amiir jamaaca aanan hoggaan lahayn macnaha ma jirto sidaa darteed amiirka waa waajib sharci ah jamaaco kasta oo meel iskugu timaado nin hoggaamiyo oo amiir in la helo waa waajib sharci ah haddii laga tagana waa la dambaabayaa maxaa yeele nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi saddex qof haddii aad tihiin oo aad meel aadaysaan mid amiir ha idin noqdo nabigeena amri sala allahu calayhi wasalam amarka nabigana waa wujuub buu keenayaa waajib waa haddii laga tegi la dambaabay
marka in lis doorto oo qof hoggaan ah la doorto oo dadku u hoggaamiyo waa waajib sharci ah waxa caado oo hadii la raban la sameyn karo hadii la raban laga tagi karo ma horti sahlo ogaado marka hore waajib waajibaadka kamid ayaan maanta gudunay jamaacadan oo dhalinyaro ah ayaa amiir loo doortay inkastoo mar hore amiir lahaayeen amiirka laga bedelo midka loo doortay marka waajibkaas ayaan gudunay dhammaanteen ajir allah naga siiyey ee qofka amiirka ah ee culimadu waxay leeyihiin iyo diinta waxay leedahay amiir horta qof inuu is soo sharxa oo la doorto sideed ma banaantahay horta sharci ahaan qof inuu yidhaah ana halay doorto oo uu soo istaaga la doorto sharciga ilaahay ma qaba mis ma qaba ee culimadu waxay leeyihiin haddii qofkaas uu aaminsan yahay in asaga uu arrintaa badbaadin kara dhibaatada meesha ka taagan inuu asaga xallin kara oo badbaadin kara oo caqabadaas dadku uu gudbin kara haddii uu aaminsan yahay ama caqligiisa ha ku maamulo ama taageero badan uu haysta ha ku gudbiyo ama jeebkiisa ha ka xalliyo haddii arrintaa inuu xallin kara uu aaminsan yahay way bannaan tahay sharciga waxay nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam waa kii yidhi markii uu qoladii uu la joogo abaaro fara badan nin uu ku riyooday oo abaarihii uu fasiri wuu yidhi ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim marka qofka inuu is soo sharxa uu soo istaaga uu yidhi arrinta anaa badbaadin karee halii dhiibo haddii ay malihiisku weyn tahay waa ay bannaan tahay waana sharci ninka marka amiirka ah ee hoggaanka qabanaya qof walba iskama noqon kara amiirka qofka amiirka noqonaya waa qof tilmaamo gooni ah iska leh ee tilmaamaha qofkaa laga raba waxaa weeyaan marka hore horta inuu yahay mudiican lisharci illaahi subxaanahu wa tacaala qof ilaahay sharcigiisa adeecsan ee ka dambeeyo ee amarka lagu hoggaansan horta waa inuu yahay haddii qofka ilaahay uu hoggaansama ee ilaahay uu ka raadi noqdo markaas ayaa jaceylkiisa ummadda u helaya maxaa yeele xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasalam haddii qofka ilaahay uu adeeco oo ilaahay uu jeclaado jibriil ayaa la amraya laleeyahay ninkan fulaan ilaahay baa jeclaaday ee lusamadu waxaad amartaa inay jeclaadaan jibriil halkaa tegaayo ilaahay subxaanahu wa taala amarkiisu qaadanayaa ahlu malaa'igta u sheegaya ahlu malaa'igtaa jeclaanayso markii xagga laga jeclaado ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala jaceylkiisa wuxuu usoo dejinayaa dhulka markaas ahlu dhulkuna jeclaanayaan markaasuu qabuul iyo jaceyl iyo waafaqid ummadda ay waafaqda ayuu helayaa hadduusan ilaahay ku xoreynna intaa cagsigeeda wey jibriil ayaa la amrayaa ninkaas ilaahay baa u carooday malaa'igta u sheeg ha u carooden halkaasuu tegayaa malaa'igta u sheegaya malaa'igta ha u caroonayso malaa'igta markay u carootana ninkaas naceybkiisa dhulka la soo dejinayaa isagana lama jeclaanayo ee haddaad arataan qof la jecel yahay oo la adeecaayo oo laga dambeeyo oo lala socdo horta waa qof ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay xildhibaankeena sharafta leh oo xildhibaanka salaansoor lahay waa ogtahay la yidhaahdo xil uu kaga raba lahaa xildhibaan shaacir sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha beesha dhallinyarta dugoodiya asagana meesha nagoo soo qayb galay tan munaasabadda maanta socoto waxay masal u tahay mise waxay muujinaysaa masaro maanta inuu isku duumay masaro inuu maanta mid yahay masaro inuu horumar u socdo haddii shalay la dhahay masara culumo bis bay ahaayeen oo qur-aan bay akhrinayeen duur bay ku jireen maanta way soo baxeen rag iyo dumar rag iyo dumar way isku soo baxeen rag iyo dumar way soo abaabuleen marka maanta masare meeshuu joogo masarihii horumaa uga seal ee maqlaad haddaan ka feeri ku daro dadomi waxaa umaya dhalintiin wax yar waa soo yargisa bal maanta masaraha udhiiba masaraha ina wado marka hadda iyo hadda wixii ka dambeeya insha allah dhalinyarta masara aniga gadoomiya u ahay ku-xigeenkana uu mahad bishaar yahay waxaan rajaynaynaa insha allah dhalinyarta beesha sanaansuur inaan hogaami doono sidii maxaa la yidhaahdaa ugaaska nabadoonka u codsaday
oo yiraahday shinnida waxay malabka ku sameysay waa orfiyoobi. Waxaan ka rabnaa insha Allah aanay ka codsanaynaa xilka culus hadda noo dhibteen oo aan kaga ballan qaadayna horta xilka culus aad noo dhibteen si daacadda cadaaladda walaalnimo ah midnimo ah inaan kugu qaban doono insha Allah. Mid kale ugaas nabadoon suldaanka waxaan leeyahay sida aad ka hadashay hadda saraasoorka iyo afarta saraasoor dalinyarta basara waxay iga ballan qaadayaa in aan anaga shirka saraansoor aan hogaan u noqon doono aanaga qaabin doono hadday shalay adiga hadday adiga shalay luqyaha ku qabsanayeen laakiin maanta bannaankan keen doonaa hadlaa ka dhigayna waxaan rabnaa maanta wixii ka bilowda odayaasheena inay ogaadaan in ay maxaa la yidhaahdaa dad waxkar ah dad wanaag wado dad maxaa la yidhaahdaa midnimo wado inay soo baxeen marka waxaan leeyahay aan hadalka ku badinin insha allah hadda iyo wixii ka bilowdo masara bilba u dhalatay masara bilba u dhalatay masara wuu tashay masara wuu sii maaday masarana wuxuu rabo saraansoor inuu hogaamiyo insha allah anoo ka bixin wax yar waxaan rabaa intaanan xildhibaan ka soo dhaweynin walaalkay mahad bishaar laba arrin oo asayna soo gudbi insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhakhyaarka meeshaan kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo xildhibaan shaacir suldaanka beesha gaalgacel suldaan carab suldaan hilowli suldaanka beesha jeele suldaan cabdi xuseen suldaan cadow kidiye oo beesha dagoodiye cabdi maxamuud abay waa saaxiibkay hadalkiisa hore u garanay u sheegay dhammaan waan idin salaamayaa waadna maadsantihin sida wanaagsan waqti ay dhalinyarta ku daashaa uu dul qaadateen inaad meeshan ku fadhidaan waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha oo ugu horeeya ugaas maxamed cabdi yuusuf ugaaska beesha masare ee soomaaliya iyo kurtidiisa oo la socdo markhaatiga ee saaka doorashada markay dhacaysa ilaa xafladda calamisaarka waan idin mahad celinayaa waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladdan quraxda badan ee usoo dhabar adeegay ilaa ay waqtiga sidii loogu talagalay u qabsoontana u dhabar adeegay aada baa u mahadsantiin gabdhaha sharafta leh xima weyn ka qaatay inay hawshaan maanta dhacdo aada iyo aada baan idinkugu mahad celinaya waana mahadsantiin waxaan ka tegaynin culummada iyo dhalinyarta dhammaantood halkan kasoo wada qayb galay waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyay cumar sheekh daahir oo marxalada kala duwan usoo maray arrintan aada baa u mahadsantahay cumar sheekh daahir insha allahu tacaala waxaan ugu ballana anoo garab siinayaa guddoomiye maxamed cabdi geedi inaan hawsha meesha ka sii wadno meesha aada gaarsiiseen meel kasii yar fogna aan gaarsiin insha allah waxaan rabaa marka waa inaan dheeraynaynin inaan fursadaan ugu faa'idaysto intaan guddoomiyaha ku wareejino xildhibaan kasoo dhaweynin wax yar baan rabaa inaan ka sheego ururka wixi loo asaasa ururka marka hore dhalinyar kala daadsan in laisugu keeno hadday tahay maaragtay dhalinyarta kiis dhibaysa kiis shaqalaante ujeedooyin fara badan waxbarashada ayaa loo asaasay meeshaasaa rabnaa maanta inaan annaga ninka ka hogaamino siyaasadda kama marna qaybta siyaasadda wax yar markaan ka sheegay waxaan rabaa waxaan umalaynaa dowladda federaalka maanta waxaan saxiiyo wax kasto madaxweynaha u baasmareeye ama madaxweynaha urur intuusan saxiixin baarlamaanka la soo mariya baarlamaanka maanta waxaan umalaynaa xildhibaanka saraansoor aan nala joogo cabdilaahi shaacir waxaan rabaa xildhibaan fariin inaad naga gudoonto waxaa jiray meeshii bira ay ku qaybsanayeen maxaa la dhahaa soomaalida ku qaybsanayeen shirka carti ka dhacay waxaa dhacday in maaragta dee wuxuu ahaa shir emergency ama xaalad degdeg ah oo soomaalida dib laisugu soo celinayo dad badanna laga tegay oo beelo badan oo ilaa hadda qaylinayo wax imin ama aan ku lahayn matalaadd ay jiraan waxaan rabaa marka matalaaddaas waxaa dhacday beelo badan inay isdiiwaangeliyeen xilliga xasan sheekh maxamuud u tageen dowladda weydiisteen in maaragtay laga qayb geliyo siyaasadda dalka haddana waxaad ogtihiin meel kasta ama luug kastoo damaanad laga rabo waxaa lagu leeyay xildhibaankaas sheeg
dadka maarata dhibaatooyinka ku qabaan anaga kamidna oo maarata doodaas ku jiro suldaan abeya kamid aha iyo suldaan cadawgadii dadkii u ololeeyay arintaas ogow waxaan leenahay ilaa iyo markii ugu dambeeyay 12 beelood ayagoo qoray oo horgeey xilliga xasin madaxweyne xasan sheekh maxamuud u geeyay dawladda rabaan markaas iyada in maarata hoos iidheen baarlamaanka la geeyo baarlamaanka taa in la geeyo jacla in la geeyo kadibna maarata dadkaas xuquuqdooda kama qallal raadi anaga waxaan isleheenay meeshaas waa run dugudii wax baan naga dhaxay masarahan oo sensorka kala hadda waa saga dhownahay deegaan iyo dad dad ahaan iyo dhalasho u siman laakiin deegaankii aan waa iska inaan saga dhownahay ismoodna waana deegaanka marka waxaan rabaa siyaasadda markaad aragto wiili abi sirta ma arkayso horta lagu meeshi runtu markaan idin sheegay ogow anaga siyaasadda dhaliilan ka qabnaa waxaan isleenahay xilligii labaad waxaan la kulanay taariikh kow bishii afaraad 2016 gabadhii xogayaha ururkaas saare cali oo diiwaangelinta balas diiwaangelin ugu horreeyan beesha curumale iyo beesha dagoodi waxaan ka dalbanay in maaragtay anaga maaragtay nugulo maxalla beelahaas toban ay dowladdu u raadsanahay diiwaangelista 12 beelood anaga horeysay ilaa ay dhowr kala beelood way cabanayaan aan ka mid noqono may sidii barnaamijka dhana mu suurtin gelin laakiin dadaalkeedu wili waa wadnaa ilaa suldaan cadawkadii aan maartay iyo heer wasiir usii qaluucu arrin badan ka fariisan maadaama libaankii sensorna oo maanta nala joogaa san waxaan rabaa inaan u sheego xilliban waxaa jira dad badan oo beelihii walaalaha ahaa oo dagoodii masare awrumale ilaa beelo kale oo soomaaliyeed ilaa 18 marka iyada inta la diiwaangelin ay qatan yihiin dadkii inay maaragtay u matalaan baarlamaanka ugu hadlaan rabaan adaday ka mid tahay waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkaas inaad maaragtay dowladda federaalka waxa loo dooday xuquuqda gobolka banaadir bareeshar iyo cadaadis badan kadib waa la ogolaaday tanna waxaan jecelnahay dad u istaaga haddii la helo in la ogolaan doono xilli waan arintaa inuu istaagaan kaa codsana waana maasantaa telefoonku waa qabanayaa haddii la ii baahdo waxa waa qofkii saddex shay uu kaaga baahnaan karaa oo bini aadamka ah dhaqaal uu kaaga baahnaan karaa haddaan hayo waa dhiibayaa haddaan haynin ma hayo labo qofku wuxuu ku dhigi karaa shaqo ee la raadi qofka shaqada markii uu ila raadi leeyahay qofku waa inuu meel soo arkooda isaga ay wax ka socdaan ila aniga waqti uma hayo aan wax u raadin sida ragga qaarkood sa aniga ay ugu eedeeyaan ninba wuxuu ku leeyahay war shaqa shaqo ii raadi war shaqo ku kulaad aniga shaqadiina aad baarlamaan aad aari shaqo laga rabaa raab shaqada laga rabaa laakiin adiga meel soo hel location soo hel waxba ka socdayde xilibaan baa lagu xujeeyayde kana lagu xujeeyayde markaas waxa arkaysa ana xilibaan leedahay in kale markaas ogaanaysa waxaan mar kale iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa runtii xafladan qiimaha leh iyo qaya leh dadkii soo agaasimayna waxa weeye dad sharaf leh xafladaha noocaana markaas soo agaasimi kartaan bishii uma hal xaflad noo agaasitaan marka wax diidaya ma jiraan waxaa idiin sheegayaa aniga teedan ka hadlayaa umar banatiiso ka hadlaa aniga xuquuqda sensor ka maqan xuquuqda masare ka maqan xuquuqda dagoodii ka maqan iyo xuquuqda gaaljecel ka maqan waa suukay mid intu waa suukay mid waayo waxa weeye aniga farxaddeeda waxba ma tarayso walaalkay markuu ooynayo aniga farxaddeeda waxba tarimayso waxaan diyaar u nahay haddaa hordada ka kacdaan anagana aan naga kicisaan inaan isla ordno haddaa jiiftaan waa sii dheereysanaynaa barkinta anagana waa mahadsantihiin intaasaa warkii ku soo gunaanadayaa mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa idinku mahadcelinaya sharaf iyo qiimena ii tahay inaan maanta halkan idin kala hadlo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu